dawdiyal een halkani waa telefishka qaranka Soomaaliland meel badda faadunida ka soo gantii soo dhawada dhinacayga bil xad waxa taagan fanaanada ikraan arhaale oo muddooyinka u dambeeyay ku sugnay Soomaaliland een ku soo dhawow ikraan telefishka qaranka Soomaaliland aad baad mahadsantay walaal waan ku dhawahay TV-gana aad baan u salaamayay shaqaalihiinaba way walaal inta badan waxaad ku qabataa xagga ingiriiska intii u dambeysay meel u dambeeyay bal waxa sidee buu kan ka duwanaan doonaa insha Allah horta 2006 ilaa iyo hadda xaflad kasto 18 May waan joogay waa sanadkii labaad oo 18 May halkan aan joogo laakiin sanadkan waxaan rabaa inay ka duwanaato 18 Mayyadii hore oo la qabtay xaflad aad u weyn inkastoo dawladduna ay ka shaqeynayso inay xaflada 18 May la weyneeyo aniguna markaa waxaan taaganahay ikraan caraal ahaan maadaama kan jecelahay dalkaba inaan qaban doono xaflad 18 May ah oo dadko dhan isugu yimaadaan oo calamada saa loo lulo laakiin waxaan rajaynaynaa anagu waxaan ugu talagalnay shacabku inay nala baashaalaan waqtina la qaataan naga soo garab istaagaan oo tusno dadka inaanu jecelnahay kan calankan ugu dambeyntii maxaad bulshada reer Soomaaliland ka fariin uga dirtay bulshada reer Soomaaliland horta marka hore waxaan leeyahay Happy 18 May meel kasta oo ay dunida daafaheeda ka taagan yihiin mar labaad waxaan leeyahay waxaan qaban doonaa xafladii 18 May ee mar walba la qaban jiray laakiin aan idin soo horeysiinay maadaama mar walba dibadda u soo baxdaan oo dabaaldegtaan annaga idin la dabaaldegayna hadda Abdulrahman British wararka warbaahinta qaranka Soomaaliland Hargeysa